dowada warka duhurnimo ee calansida media xulan haddii aan ugu cusubtaas subscribe saarku meel ka furada oo warkii ugu dambeeyey waa duhurnimo jimca qodobo xasaasi ayaa noo soo socda fadlina la joog fadeexad culus iyo musuqmaasuq weyn oo laga helay hay-adda nisa isla markaasina qabiilada soomaaliyeed kala soocaysa dhallinyaradana kala soocayso si kastaba ha ahaatee warbaahinta ayaa lala wadaagay qorshe halis ah isla markaasina ay ummadda soomaaliyeed u kala eexanayso qorista ciidamada qaranka shacabka soomaaliyeed uma wada sinno isla markaasina dad dhallinyarada maalmaweyd banaanbaxayay lasoo bandhigay ayaa waxa ay ka cabanayaan hay-adda nisa waxaa baryihii u dambeysa magaalada muqdisho ka dhacayay banaanbaxyo ay ka dhigayaan dhallinyaro soomaaliyeed oo ka cabanaya in hanaan musuqmaasuqa lagu sameeyey shaqo ay u doonteen hay-adda nabadsugidda ee nisa labadii sano u dambeysay nisa waxay qoranaysay ciidamo fara badan balse ka duwan hanaankii loo mari jiray qorista ciidamada waxaa soo baxayay in dhallinyaradii soomaaliyeed aysan u sinneyn ka mid noqoshada ciidamada qaranka warar lagu kalsoon yahay oo ay u xaqiijinaya calansida media in nisa ay ciidamada qaran u qoranayso qabiilo gaar ahay sida biyomaal raxaweyn daarood iyo shiiqaal halka qabiilada kale ee soo hara lagu sameeyey eex iyo musuqmaasuq isla markaasina dhallinyaradii halkaasi foomamka buuxiyey qashinka lagu daray calansida media oo dabagal ku sameysay habka loo qoranayo ciidamada qaranka ayaa ogaatay in aysan jirin wax habraacay oo u siman yihiin dhallinyarada soomaaliyeed taas beddelkeeda waxaa la buuxiyey foom diyaarsan oo lagu qoraayo tilmaamaha soo socdo kow waxaad qoraysaa magacaaga oo buuxo ama magacaaga u saddexan laba waxaad qoraysaa magaca hooyada saddex waxaad qoraysaa lambarkaaga afar waxaad qoraysaa da-da dhalashadaada shan waxaad qoraysaa qabiilka aad ka soo jeedid lixne waxaad qoraysaa qofka damiinka ahi markii foomkaasi la buuxiyo muwaadinka wuu iska tagayaa kadib kooxda diiwaangelinta ayaa bilaabanaysa inay kala shaandeeyaan dadka iyagoo u kala soocaya qabiilada taas beddelkeeda qabiilada aan la rabin waxaa laga reebayaa liiska lasoo saaray in loo qaato ciidanka qaranka soomaaliyeed sidaasi daraaddeed dhallinyarada kale ee qaab qabiil looga reebay waxaa la leeyahay idinka xulashada ayaad ku dhacdeen isaga taga meesha isla markaasina foomamkoodii qashinka ayaa lagu darayaa dowladda uu hogaamiyey madaxweyne farmaajo waxay siyaasadeysay qorista askarta ka mid noqoshada ciidamada qaranka sida kale deeqaha soo gala dowladda federaalka soomaaliya uma wada sina gobollada dalka isla markaasina gobollo qaar ayaa si gooni ah loogu badiyaa si kastaba ha ahaatee fadeexadani muddooyinkii u dambeysay ayay soo socotay hase ahaatee iminka ayay soo ifbaxday hay-adda nabadsugidda ee nisa ayaa fadeexad weyn iminka dhexda kaga jirtay isla markaasina dhallinyaradii soomaaliyeed ee doonaya inay dalka difaacaan qabiil ahaan loo kala soocanayo dhinaca kale wasiir sabriye oo shaaciyey in guul laga gaaray shirkii jabuuti wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda soomaaliya mudane cabdi maxamed sabriye oo u warramaya wariyayaasha ayaa ka warbixiyey shirkii ugu dambeeyey ee guddiyada farsamada ee wadahadalada soomaaliya iyo somalilan ee ka dhacay dalkaasi jabuuti wasiirka ayaa sheegay in kulamadaasi ay u dhaceen sidii loogu talagalay islamarkaasina laga gaaray guul horudhac ahi sidoo kale wuxuu tilmaamay in lagu ballamay in labada dhinac ay isu soo dhowaadaan kana wada hadlaan sidii loo dhammaystiri lahaa kulamada soo socdo waxyaabaha miiska saaran master sabriye wasiirka arrimaha gudaha ayaa intaasi ku daray inay ka go-an tahay dowladda federaalka soomaaliya kungaarista wadahadalada haatan dib ugu bilowday dalka jabuuti shirka ujeedadiisu waa in dib loo bilaabo wadahadalka labada dhinac waa howlo adag waana dadaalaynaa oo waxaa naga go-an ayuu yidhi waxaa naga go-an ka gungaarida waxyaabaha miiska saaran ee guulaha hordhaca ahi laga gaaray ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo guddiga dowladda federaalka iyo maamulka somalilan ay ku sheegeen warmurtiyeedkii ay soo saareen 15 cisho kadib loogu laaban doono gudaha dalka jamhuuriyadda jabuuti si loo sii wado wadahadaladaasi oo dib u bilowday toddobaadkani dhinaca kale ra-iisul wasaare kheyre iyo guddoomiye mursal oo xalay dalka dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheyre iyo guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo xubno kale ayaa xalay dalka dib ugu soo laabtay ama gaar ahaan magaalada muqdisho labada mas-uul iyo xubnaha la socday ayaa ka mid ahaa wafdigii madaxweyne farmaajo ee ka qayb galay shirkii ka dhacay jabuuti ee u dhexeeyay dowladda federaalka soomaaliya iyo somalilan wafdigani ayaa 4 maalin ee lasoo dhaafay jabuuti u joogay wadahadalada dowladda federaalka soomaaliya iyo somalilan oo xalay soo gabagaboobay shirkii wadahadalada dowladda soomaaliya iyo maamulka somalilan ee ka socda wadankaasi jabuuti ayaa lagu kala saxiixday heshiisyo ka kooban 5 qodob iyadoo qodobadii ugu muhiimsanaane loo soo saaray guddiga farsamo oo labada dhinac ka kooban
xog xasaasiyaasadda caqabadood oo fashilinaya mooshinka filla soomaaliya ay abaabulaysa kana abaabulaysa cabdixaashi warsame oo ah guddoomiyaha aqalka sare isla markaasina macquul ay tahay in fashil uu ku dhammaado hase ahaatee saddex qodob ayaa un kala dhigaynaa qodobada ay qodobo kale ayaa noo soo socdo fadlan nala joog magaalada muqdisho waxaa ka socda abaabulka isku day mooshin xooggan oo ka dhan ah guddoomiyaha aqalka sare cabdixaashi cabdulaahi kaas oo gadaal ay ka riixayso filla soomaaliya ama madaxweynaha farmaajo isla markaasina markii ay isku dhaceen guddoomiye cabdi xaashi ayaa waxa ay abaabulayaan mooshin aad u xoogan filo soomaaliya ayaa ka carootay markii uu guddoomiyaha aqalka sare iclaamiyey shir dhex mara dowladda soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka inkasta oo madaxtooyada ay markii ugu dambeysay ogolaatay shirkaasi kadib cadaadis ka yimid beesha caalamka laguna canaantay madaxweyne farmaajo in uu isku keeno maamul goboleedyada si kastaba ahaatee ugu dambeyntii la aqbalay qorshaha mooshinka loogu keenayo cabdi xaashi ayaa wajahaya caqabado dhowr ahi oo aada u adkaynaya in lagu guulaysto kuwaasi oo durba la dareemayo ama laga dareemayo qaarkoodba caqabadaha koowaad ayaa ah sidii lagu heli lahaa taageerayaasha senatarro ku filan oo diyaar u ah inay mooshinka ka qayb noqdaan iyada oo la rumaysan yahay in saameynta filla soomaaliya ee aqalka sare ay aada u yar tahay marka loo eego tan golaha shacabka soomaaliyeed caqabadaha labaad ayaa ah in xitaa haddii ay dhacdo in la helo taageerada loo baahan yahay aysan cid qabataa mooshinkaasi oo guddoomisa maadaama cabdi xaashi uusan qabanaynin mooshin isaga xilka loogu qaadayo laakiin waajib ama sharciga ay tahay ku-xigeenkiisa haddii cabdi xaashi uusan qabanaynin waxaa waajibkaasi uu ku dhacayaa ama uu saaran yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare abshir bukhaari oo filla soomaaliya aan la tusin karin isla markaasina dab iyo baasiin isku yihiin abshir bukhaari ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u diidan siyaasadda filla soomaaliya ama u hogaamiya ra-iisul wasaare khayre iyo madaxweyne farmaajo filla soomaaliya ayaa waxaa ku xiran guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare mawliid guhaad hase yeeshee iyada oo uu joogo abshir bukhaari ma qaadi karo wax tallaabo ahay haddii uu qaadana waxay noqonaysaa sharci darro isla markaasina maba qaban karo dastuurkaba ayaa diidaya caqabadda ugu weyn ayaa ah beesha caalamka oo aanan ogolaanaynin in xilligani kala guurka ah ee muddixileedkii dowladda federaalka soomaaliya ka harsan tahay bilo oo keliya qalalaase siyaasadeed waxaa sidoo kale cabdi xaashi loo arkaa sharci dejiyaha oday ahi oo xal doonaya isla markaasina maadaama uu guddoonka golaha shacabka ay noqdeen kuwo laga maamulo filla soomaaliya isla markaasina ay ku dhex milmeen siyaasadda filla soomaaliya laakiin beesha caalamka ayaa oday ahaan u aqoonsatay ama sharci dejiyaha soomaaliyeed beesha caalamka haddaba su-aasha ayaa ah maxay iyada oo ay jiraan dhowr caqabad oo diidan in xilka laga qaado cabdi xaashi oo mooshinkaasi dhaqan kale ay haddana filla soomaaliya u wadaa isku day mooshin sanataro ayaa rumaysan inay tahay cabsigelin iyo hanjabaad cabdi xaashi loogu sheegayo inuu ku soo darsamo xubnaha laga maamulo madaxtooyada filla soomaaliya hase ahaatee cabdi xaashi ayaa waxaas iskala weyn isla markaasina sheegay inta cimrigayga ka dhiman in aan dalka sharci dejinayo ama hogaaminayo si kastaba ahaatee arrintaasi ayaa ku adkaatay filla soomaaliya isla markaasina ma u suurtageli doonto in ay mooshin xilka kaga tuuraan guddoomiyaha aqalka sare oo awood ku leh sanatardaasi dhinaca kale loolanka kenya iyo jabuuti ee golaha ammaanka oo lagu kala baxay ama lagu kala adkaaday kursigii loo tartamayey dowladda kenya ayaa ku guulaysatay kursigii aan joogtada ahayn ee qaramada midoobay ama qaaradda afrika ee golaha ammaanka qaramada midoobay oo ay tartan adag la gashay dowladda jabuuti caddeyn goor dhow lasoo gabagabeeyey ayay kenya kursigaasi ugu guulaysatay jabuuti waxayna heshay 129 cod iyadoo laga doonayey inay hesho 128 cod halka jabuuti oo la loolamaysamay ama la tartamaysay ay heshay 62 cod codeynta shalay ayaa ahayd tii labaad waxayna dalka jabuuti iyo kenya ay shalay isku mari waayeen codeyn loo qaadayay iyadoo shalay oo mar kale loo ballamay sidaasina ay guusha ku raacday dalkaasi kenya jabuuti ayaa shalay codayntii dhacday ku heshay 78 cod halka kenya ay heshay jabuuti ayaa doraad codayntii dhacday ku heshay 78 cod halka kenya ay heshay 113 cod hase yeeshee midna ma helin tirada codadka lagu soo bixi lahaa oo dhan 128 cod taas oo qabsatay in shalay lagu noqdo codayntii oo mar kale kursigaasi codayn kale loo fidiyo kursigan aan joogtada ahayn ee qaaradda afrika ayaa ku leedahay golaha ammaanka ee qaramada midoobay waa markii saddexaad oo ay kenya ku guulaysato waxayna ku sii fadhin doontaa labada sano ee soo socoto waa 2021 ilaa 2022 kenya ayaa sidoo kale xubin ka ahayd golaha ammaanka 1973-1977 madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa shalay si faahfaahsan uga hadlay loolanka kala dhexeeya kenya
ee ku aadan tartanka ay labada dal ugu jireen kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka qaramada midoobay oo sanadkan ay u tartameen labadaasi dal. Madaxweyne Gelle ayaa sheegay in dowladda ay olole adag u soo gashay helitaanka kursigaasi si ay ugu matasho guud ahaan qaaradda Afrika, isagoo tilmaamay in haddii ay Jabuuti hanato kursigani in mudnaanta koowaad ay siin doonto sidii loogu gudbin lahaa walaaca ay qabaan dalalka qaaradda Afrika. Si kastaba ha ahaatee, nasiibkooda ayuu noqday, isla markaasina waa laga guuleystay Jabuuti.